Soomaaliland ayaa ka bilaabaysaa gobolka Sanaag bixinta kaararka cod bixiyayaasha iyadoo laga daahfuray magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta oo shacabkuna waxa ay awood u yeelan doonaan inay mustaqbalka Soomaaliland saameyn ku yeeshaan kuwaasi oo gacantooda ku dooranaya hoggaamiyaha ay u arkaan in horumar gaarsiin karo sida oo kale waxa ay ku dooranayaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka kuwaasi oo muhiimad weyn u leh gobolka Sanaag Bariga Fog ayaana ay dhawaan ka qabsoontay ficillo doorasho oo eeg oo maamul goboleedka Puntland uu ka sameeyay. Hadaba maxay ku kala duwanaan doonaan qorshaha doorasho ee ay Soomaaliland iminka u diyaarinayso guud ahaanba gobolka Sanaag iyo ficilladii ay ka fulisay Bariga Fog ee gobolkan maamul goboleedka Puntland. Warbixinteenana ayaynu ku falaqaynaynaa qodobba ku aadan. Tan iyo intii maamul goboleedka Puntland Soomaaliya la aasaasay waxa uu si weyn ugu muransanaa gobollada Sool iyo Sanaag oo ka tirsan Soomaaliland kuwaasi oo suhdina ahaan ku raacaya marka la eego xuduudka Soomaaliya u dhaxaya ee uu Ingiriisku sameeyay inkasta oo ay in muddo ka muransanaayeen siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka ku abtirsada maamul goboleedka Puntland hase yeeshee waa xuduudaha Afrika oo dhan kala xadeeya ee adduunku uu si weyn u aqoonsan yahay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo si haybahaan ah ugu darsaday dadka goboladan qayb ka mid ah deegaan ayaa waxa xilal ka haya mas'uuliyiin deegaamadaasi ka soo jeeda oo masabkooda ku ilaashanaya inay dhaqdhaqaaq aan toos ahayn ka sameeyaan deegaamada bariga gobolka Sanaag doorashooyinka ay Soomaaliland u qorsheynayso inay guud ahaanba ka dhacaan geeyigeeda ayaa waxa ay yihiin kuwo la soo jirabay Waxana ay iminka bilaabaysaa 12 bisha May oo fooday nagu soo haysaa kaararka cod bixiyayaasha guud ahaan banaageyga Soomaaliland ayaa si rasmi ah looga qaadan doona. Iyadoo laga daahfuray magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag bariga gobolka Sanaagna la geyn doono. Bariga Sanaag oo ay ka dhigtay gobol gooni ee Soomaaliland ayaana si rasmi ah looga daahfuri doonaa sida oo kalena kaararka cod bixiyayaasha laga qaadan doona. Dhammaanba degmooyinka iyo tuulooyinkuna waxa ay awood u yeelan doonaan inay masiirka Soomaaliland wax ka bedeli karaan kuwaasi oo si toosa u dooranaya hoggaamiyayaasha majaraha u qaban doona Soomaaliland waxana ay ku kala duwanaan doonaan tallaabada ay Soomaaliland qaadayso iyo tii ay Puntland hore u samaysay doorasho jiraban oo qof iyo cod ah sida oo kalena dhowr jeer qofku aanu ku celcelin karin ayay Soomaaliland ka qabanaysaa guud ahaan bageyigeeda sida oo kale dadka guud ahaanba bariga gobolka Sanaag ku dhaqan ayaa si weyn isu diiwaan geliyay kaararkana u qaadan doona maadaama uu aanay golaha wakiilada ku lahayn xildhibaano taasina ay keentay doorkii hore oo aanay kaararka cod bixinta qaadan lambar laba deegaamada ay ka qabsoontay doorashada maamul goboleedka Puntland oo ku suurta galay hiil ahaan madaxweyne Dani uu doonayay urur siyaasadeedkiisa in loo soo saaro ayaa Soomaaliland waxa ay kaga duwanaan doontaa guud ahaanba gobolka Baran iyo gobolka Sanaagba waxa si rasmi ah uga qabsoomi doonta doorashadeeda. Tanina waxa ay noqonaysaa tallaabo ficilladii ay Puntland ka fulisay halkaasi ka daba tegaysa oo siyaasadaysan. Taasi oo diblomaasiyad iyo qorshe doorasho oo cad loo adeegsanayo. Guud ahaanba gobolka la isku oran jiray Sanaag haddana ay Soomaaliland ka dhigtay labada gobolna waxa ay ku cadaynaysaa tani inay gacanteeda ku jiraan oo iyada un looga dambeynayo. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.